الله الرحمن الرحيم كلنتو وعن او وناكسن دا وضيا الكسو دوادا وركا حبيني مو وحي لغن او كلاات كدا واتان تليفشن كا تي ان انيقو عبد الرحمن كلمية ايا ايدي ورمي دونا قبابا داد كدا ودون تانا وحاكم النقون دونا وجيغي لباد اي ودا هدالا دي اسعود الدولة داها سوماليا اي اتوبيا ايا قبيا هنبا صوفة شلمية ايا دو مركلا لغو وضينا عكرا اي مرتقليسو ودا حاجوتك الدولة داها سوماليا اي اتوبيا banaanbax aad u xoogan oo looga soo horjeedo lacagaha lagu kordhiyo buuga leasingkana waxa magaalada Muqdisho ku qabtay dhalinyarada ka xisa gaadiidka bajaajta militaryga Soomaaliyana waxa ay guulo waaweyn ka soo sheegteen weerar gaadmo ah oo dagaalyahanada ururka Alshabaab ay ku qaadeen xirooyin ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Shabeelaha dhexe akhbaarad ka dib dadana waxa kamida madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo kacdoon ka dhana muhaajiriinta ayadoo la xasuustay in madaxweynadkiisii hore uu si weyn ula dagaalamay suuqgalitaanka dalka Mareykanka qodobadaasi iyo qodob kale ayaa ku daabad doontaan warka habeenimada saaxiibayaal aniga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idin warmi doona ku soo dhawaada warkii oo dhan.